إديو كودا غالان كحكومة دا مدحويني حسن شيخ محمود ايا كيانتاي مدنمو شعب كرير سومالي لانا وصا عديهي وقودن بيسيسي اسكمي دا وفهمي عدو قودا ميلو وغسو دا جيستي حكومة دا سومالي لانا ايا الا ايها تنان قادين وحتى اللابا مركا لغرهيبو وزيركا ورفافينتا ودقنين وديري شركة دا ايا ديارة دا حدبا محاي تاي سبب تاكوكي لفتي حكومة دا مدقال كان ميلا بدافين تلاب النوعيه ايه سلغة فيلاياه ايه سومالي لان قادو ورمحين تينن ايه نكسو كوبي نا ورركي وقدمي تدبات كان اون بايه هيد مركي اي حكومة دا مدحويني حسن شيخ محمود فردي قيدو يهي مقالة دا مقدشو وير القاوان كو قادي كان عسيقاه ايه سيدو اوكالي الشركة دا هجار كلولي يهي يدو اوكو آن ساتي قودوبيني يعونا قابطين ايه سميسو شعب كرير سومالي لان انت ايه وودو inkastoo ay talaabooyinka ay qaadaysaa mideeyeen shacabka Soomaaliland oo ay meel uga soo wada jeesteen duulamada ka imanaya magaalada Muqdisho haatan balse saacadihii ugu dambeeyay waxa si weyn la isu weydiinayay sababta keentay in aanay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba reeban sida ay sheegeen xeel dheereyaasha siyaasada falaqay geeska xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldarro iyo wajigaba xoogan kala kulantay siyaasada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyadoo looga adkaaday heshiiskii madaxweyne Biixi iyo raysal wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen bishii koobaad koodeedii oo safgarad ahaa haatana la dhowrayo 7 bilood kadib in loo beddelo heshiiskaasi mid rasmi ah dadan xoogan way ugu xusul duubaysay inay hakiso heshiiskaasi muddadaasi 7 bilood ah iyada iyo xulufadeedu ayaa waxna jiitaa ay ka gaari waayeen waxana ay haatan awoodeedii isugu geysay wixii ay u qabatay sameyn karto ama se talaabo qaadi karto inay qaado iyadoo tani ay ka dhigan tahay rajalaan siyaasadeed talaabooyinka ay qaaday saacadihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyay ayaa ah kuwa Soomaaliland u fiican marka loo eego midnimada iyo wada jirka oo ah kan lagu gaari karo hammiga iyo hadafka ay Soomaaliland soo raahay 37 sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliya ayaa talaabooyin qarsoon si qaaday oo ay ka mid yihiin inay hay'adaha iyo deeq bixiyayaasha inta wax ka dhigeysanayso waraaqo u kala dirtay ay ku sheegayso in aanay Soomaaliland caawimin ama si ay ka joojiyaan mashaariicda iyadoo oo shirkadaha lacagaha dira ee dhinaca xawilaada ka shaqeeyaan u dirtay waraaq digniin ah oo ay ku doonayso inay magaca Soomaaliland kaga masaxaan websaydadooda tani waa ka horreysay tii ay diyaaradaha u dirtay ay u hoggaansameen Fred Dubey iyo Ethiopian Airways oo ilaahay hadda fariisanaya igaal international airport oo ku yaala Hargeysa Soomaaliland hase yeeshee ay iyagu ku beddeleen Hargeysa Soomaaliya hay'adii duulimaadiyada ee Soomaaliland ayaa aan ilaahay hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidib dhigta iyadoo oo juuq laga waayay markii ay soo baxday waraaqdani lamana oga ilaahay haatan waxa ay maagan tahay iyo talaabada ay qaadi doonto balse wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland oo habeenimadii xalay ahayd ka hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo uu hoggaansanta amarada dawladda fashilantay ee Soomaaliya ay Soomaaliland la xisaabtami doonto ayna dambi ka galeen 6 milyan oo qof oo Soomaalilandariin ah waxa si la isweydiinayaa sababta loola xisaabtami waayay diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines oo saacadda gudahoodba u hoggaansamay amarkii ay soo saartay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland oo ilaa iyo haatan aamusan marka laga reebo hadalka wasiirka hase yeeshee dhacdooyinka isdaba jooga ah ee la dagaalamaya nolosha iyo adeegyada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland ayaa u baahan jawaab toos ah oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga sugaayo waxaana la filayaa inay joojin doonto xawaaladaha iyo diyaaradaha cidii u hoggaansanta amarada ka soo baxay Soomaaliya sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan talaabo ay qaaday ilaa wareediyo diblomaasiyadeed oo xuquuqal helayso ayaa sheegaya in Itoobiya iyo Soomaaliland wada tashi hoose u socdo oo ay ka fikirayaan talaabooyinka ay sida wadajirka ah u qaadayaan saacadaha fudayn ugu soo haya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo wadaagi doonaa warbixinaha soo aadan.